iyadoo lagu guda jiro maalmaha ciidda ee farxadda ayaa dadka ku dhaqan magaalada laascaanood waxa ay xoola udxiyaha u qaybiyeen agoonta ku dhaqan magaalada laascaanood waxaa s b c uga warbixiyey dadkaasi xoolaha loo qaybiyey injineer maxamed cabdulaahi kadiye warbixin waxaa magaalada laascaanood inooga soo diray wariyahayaga cabdikariin olol iyadoo lagu jiro xilligii farxadda ciidda ayaa qaar ka mid a agoonta magaalada laascaanood waxaa lasoo gaadhsiiyey deeq xoolaha waxaana halkaasi si weyn loogu mahad celiyey xasan nageeye ah guddoomiyaha agoonta ururkaasi iyadoo farxadda ciidda awgeed ayaa waalidiinta mas-uulka ka agoontaasi waxay u mahad celiyeen dadkii u soo diray deeqdaasi ay inoogu talagaleen inay ka faa'iidaystaan xilliga farxadda ciidda ugu horeyn halkaasi waxaa ka hadlay injineer maxamed cabdulaahi kadiye oo u mahad celiyey guddoomiyaha ururka xasan nageeye oo isagu deeqdaasi soo diray in sha allahu tacaala allaha subxaanahu watacaala baa mahad iska leh bacda allahna waxaan u mahad celinaynaa oo mahad iska leh dadkii soo dhibtay sadaqada agoonta ay siinayaan bisha barakaysan ee ilaahay subxaanahu watacaala ka mid ah maalmihii tobanka ahaa ee alle subxaanahu watacaala uu ku dhaartay camalkuna uu yahay maqbuule nebigu salawatullahi caleyhi wasalam sida uu sheegay camalkuna uu yahay camalka ugu fadli badan tobanka casho wixii la qabto camalka ugu fadli badan uu yahay ilaahay subxaanahu watacaala idinku aadiyey ilaahay subxaanahu watacaala waxaan ka baryaynaa meeshii aad ka soo saarteen in wax khayr qaba ilaahay idinku bedelo in sha allahu tacaala annaguna waa annagaasoo waanu siinay wixaad noo soo dhiibteen waanu gaadhsiinay marka in sha allahu tacaala ilaahay khayr baan i rajaynayaa waxaanse jeclaan lahaa inaad u yari kordhisaan oo agoontu way badan tahay waxaanu aad u jeclaan lahayn dee inaad u kordhisaan oo bal teerigaraysaan bal inaad ilaa konton ilaa wixii aad ku dari kartaan ku dartaan sidaasaan anagu idiin sheegaynaa in sha allahu tacaala wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu marka hore halkan waxaan uga hambalyeynaynaa ama in sha allah uga ducaynaynaa dadkii wan wanaagsanaa ee la soo baxay sadaqada agoonta ku soo caawiyey ciidda wanaagsan kaga farxiyey maanta ciidul adxaaga xoolaha ay qalan ahaan la siiyey waxaan odhanaa ilaahay meel wanaagsan ha idiin geliyo sadaqada aad la soo baxdeen waxaad kaga farxiseen agoon waa waxa ugu wanaagsan ee magaranaysa lala baxo ururka samafalka xasan nageeye madaxa ka yahay waxaanu leenahay waxa aad qabateen wax wanaagsan waxaanu leenahay waxa aad muujiseen farxad agoonta aad muujiseen in sha allah waxaanu ilaaha idinka rajeynaa idinkana inuu sidaas si la-eg idinka farxiyo uu idinku bedelo wax wanaagsan agoontana in sha allah waxaanu iyagana u rajeynaa inay magaranaysaa meel wanaagsan ay u gasho ciidaha sidoo kale waxaanu filanaa inaad in sha allah iyana usoo kordhisaan agoonta wixii aad siinaysaan xilliyada ciidda aad iyo aad badan agoomaha ayaa waxay yihiin guud ahaan kuwo si weyn u baahan inay dadka muslimiinta ay garab istaagaan siday u heli lahaayeen caawimaad waalidiinta iyagu mas-uulka ka ayaa waxay sheegayeen baahida ugu badan inay tahay siday u heli lahaayeen goobo waxbarasho oo loona kafaalo qaadan lahaa cabdikariin nolol s b c magaalada laascaanood